dugsiyada lagu barto quraanka kariimku waxay ka mid yihiin kuwa inta badan dhaqan iyo caado soo jireen ah u tahay dadka soomaaliyeed marka ay noqoto deegaanada baadiyaha ku yaalla in qofka marka uu yar yahay uu dugsi qur'aan uu tago waxay ka mid tahay ahmiyadda koowaad ee qofku ku kobcinayo diinta suuban iyo akhlaaqtiisa wanaagsan malcaamado badan oo qur'aan ah ayaa waxay ka jiraan deegaanada baadiyaha ku teedsan ee magaalada Buurama haddaba deegaanka Buqays waxa uu dhinaca galbeed u jiraa magaalada Buurama 15 kilomitir waxaana halkaasi ku yaalla dugsi qur'aan ama malcaamad hadba sida loo yaqaano taasi oo da'deeda lagu qiyaasay 100 sannadood ama 1 qarni iyadoona ay dugsigaasi qur'aan wax ka soo barteen dad siyaasiyiin caanka ah gobolkani awdal iyo somalilan iyo sidoo kale culimo caanka ah magaalada Buurama dugsigaasi qur'aan ama malcaamadaasi waa ta hadda idin muuqata oo aad arkaysaan in gebi ahaanba uu baaba ka muuqdo balse malcaamadaasi waxay u taagan tahay sidii loo dhisay iyadoona ay wax ka soo barteen dadyo kala duwan daba duufaanadii ku dhufatay deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland bishii May ee sannadkani ayaa waxay saameyn ku yeelatay malcaamadaasi in gebi ahaanba ay dunto iyadoona ardaydii qur'aanka lagu barayay malcaamadaas ay noqdeen kuwa sii kala daata ama sii kala farxada maadaama aanay haysan goob ay ku bartaan qur'aanka kariimka iyadoona goobtii kaliya ee ay lahaayeen ay noqotay mid gebi ahaanba baaba'day amase duntay telefishinka caalamiga Star oo kurgelayay hannaanka waxbarashada qur'aanka kariimka ah ee deegaanada baadiyaha ah ayaa waxa uu soo arkay in halkaasi aanay ka jirin goob ay ardaydu ku bartaan qur'aanka kariimka taa beddelkeedana ay halkaasi ay jiraan goobo waxbarasho oo dugsiyo hoose dhexaa kuwaasi oo tir ahaan lagu qiyaasayo 8 dugsi hase yeeshee ay meesha ka baxday dugsiyadii qur'aanka ama malcaamadihii qur'aanka lagu baranayay waxaana tani u muuqataa khatar ku soo foole deegaanada baadiyaha ee gobolkani awdal iyo guud ahaanba Soomaaliland iyadoona ay xusid mudan tahay in qur'aanka kariimka ahi uu yahay furaha ugu horreeya ee qofka lagu ababiyo si uu mustaqbalka u heer uga gaadho dadka deegaankaasi ku sugan iyo weliba macallimiinta deegaankaasi oo aan wax ka weydiinay sababta dugsigaasi qur'aanka ahi uu halkaasi u baaba'ay iyo khasaaraha soo gaadhay ardaydani aad arkaysaan waa qaar ka mid ah ardayda deegaanka Buqays ee baranaysa qur'aanka kariimka hase yeeshee haatan ardaydaas waxay noqdeen kuwa u janjeera dhinaca waxbarashada maadiga taana waxa sabab u ah in aanay goobtaasiba ka jirin malcaamad ama dugsi qur'aana waxay ahayd taariikhdeedu adu ilaa qarni bay jirtaa allah unxariistay aabbahay baa mar hore ka dhigi jiray ilaa 5-7 sannadood ana markaa ilaa 5-20 iminka ardayda ku haya oon dhigaya qarni bay markaa noqonaysaa halkan malcaamadan waxa weeye rukunkii Buqays inta ka soo aflaxday ee arday ka soo baratay qaar waxa ka mid a sheekh maxaa ku yidhaahdaa sheekh Bashiir allah unxariistay uu wafaaday sheekh Cumar Cilmi maxaa ku yidhaahdaa sheekh Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cismaan sheekh Xasan Daheeye maxaa ku yidhaahdaa Xuseen Cawaale oo maayirkii Buurama ahaan jiray oo magaciisa oo naanaysta Xuseen Turux maayirkii Buurama ahaan jiray Cabdiraxmaan Shidabile oo isna maayirkii ahaan jiray Buurama allahu mustacaan sheekh kale isaguna sheekh Muumin oodhan jiray allahu unxariistay oo uu dhintay oo Cabdi Faarax Giire oo adeerkii ah Cabdi Faarax Giirena waxa ragaalka wax ku soo bartay walaal mustacaan isaguna guddoomiyihii jaamacadda Camuud ee uu dhintay Cabdi Quraab allahu unxariistay ragaalka wax ka bartay baayeen xildhibaankii xamaal raggii halkan wax ku soo bartay baan qarti oo dhan way jirtaa arrintaasi oo waa run oo waa dhab intan goodani degmada Buqays waxaa ka dhisan 7 dugsi iskool baa ka dhisan waa lambar 1 Shabeelay ka 2aad degmo Laqas ka 3aad Afraaga ka 4aad Sararka ka 5aad maxaa ku yidhaahdaa Ashcado ka 6aad Koojaar ka 7aad Hololka dugsi kii ka 8aad waa Buqays oo degmadii oo dugsi hoose dhexa oo hoose dhexa kaas isagu inta kale waa dugsi hoose kaas 8aadna waa hoose dhexe waa kii ay isugu yimaanayeen inta oo dugsi marka hadda malcaamadana tan ka dhisan ardayguna ilaa 10ka quraanka horta uu soo barto iskool de baataaje ma badhi karab marka quraanku waa beeshkii waa beeshkii u horeeyay ee waxbarashada
بس أو كبلاب مية الباب كفر ميوي هلا سكولة ده أنت لدي شيء هاي دي لدي شيء مكان عشتهم بل معامد على يدين ده يعترف هاي واحد وحنا صدي بمجد سكولة ده ورطة يو هذا حاجة سكولة ده بيعض عويان حاجة مصر يجان دد قرآن كدد كدين تي سلام كا تد كي سلام كا أيان وعصنا هنا هنا وحنا لقبتان حاجة سكولة ده مبي هذا وأرد بدنيجين حاجة مصر يجان بودي وادر كيسيس هي طيبة وتاريخياً ماشاني إن مدرستني مرحبا ما ماشي ولي جد أكو تعلم به وماشي أي ولي جد تعلم لابد من ربي ولي بهدي مروا ماشى لو حانت إن أجاب له ولي جد مالا معاني كيف اللي سنتي وحكى يعني وضرك يسمع عيال كادي شو قاعد عطينا فريا ويلا عن رب ما أنت كموز سكير كران هذا كله غلط يكذب ميزة وضرك يسمع يعني أبو قيس فعل العمل عامدًا وحوي ذات كحول التعي يا قرآن كحول التعي وحوي يلقى كسور إلا فلفولك إلا دجم لغس إلا صو إلا يأفرق والكوها إير يدا وحم العامد هم جرت رونا هانتي وحكو بدن روكا إسكولو إسكولة دنا يا دسا هاي دا دسا ده دو يمادة هدي هذا هاي دو كتب هذا ترى دو إسكول كأرب العامد دنا سلاي جه أروار كم العامد ريدس هما يلا يندي وحالك هاك إني عض ضد كإسلام واحد مش هيجنا إني هالك هاي إني عض هاي وير الدين إنه الصعدة وحية وح كتب في وين وين روح كذا يا دلي طب إيش ما قال يسا مركا ضيع عن كاس هي قبطها يعني دينتي وحكوا مثلا مركا إن ده إن نوجر جاران أو دينتي نوجر جاران دينتي نوجر جاران ما كانوا مثلا نقرب جوكت and ها warbixintani ayaa waxa ay gabi ahaanba ay daah saareysa sida ay hoos ugu sii dhacayso malcaamadaha ama dugsiyada quraanka lagu barto ee deegaanada baadiyaha taa bedelkeedina uu kor u soo kacayo goobaha lagu barto cilmiga maadiga balse intaana cilmiga maadiga ah in la baran waxa muhiim ah in cilmiga diiniga ah aad loogu ababiyo caruurteena ama jiilka dambe ee soo kacaya taasina waxay iman kartaa haddii la helo goobo quraanka lagu barto oo madrasada ama sidoo kale dugsiga quraanka lagu barto si taasi ay kor ugu qaado fidinta diinteena islaamka waynu xakadiyay telefishinka caalamiga Star Burama.